بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan ku soo booqday hooyga uu ka degan yahay magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed. waxaan aad u jeclaa in aan la wadaago dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed laba su'aal oo muhiim ah kusoo laalaabatay dad badan qulubtooda, bal in uu inooga jawaabo. su'aasha koowaad la weydiiyo mudane madaxweyne, sidaa ka warqabna Soomaalida inta badan waa dad xamaasi ah, waxbay xiiseeyaan, muddo kadibna waxaa laga yaabaa xiisihii inuu dhammaado, laakiin taageerada bulshada Soomaaliyeed ay ku taageersan tahay ilaa iyo iminka waxba iskama bedelin ayaa la odhan karaa marka la qiimeeyo daraase la sameeyey. adigu maxaa isleedahay hogaaminta intaas la-eg, maxaa ku kasbatay iyo Soomaalida in ay taageero joogto ku taageeraan? bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah bacd. waa mahadsan tahay, waana ka mahadcelinaa taageeradaas. waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan mashruuca ani aan ku jiray oo ay ugu barteen Soomaalida ayaa mashruuc toos siyaasi aan ahayn. marka soomaaliduna ilaa xad waxaa laga yaabaa dhinaca siyaasadda inay sensitive yihiin. marka mashruuca maxkamadaha iyo wixii ka dambeeyey wuxuu u ekaay mashruuc gargaar bulshada. ilaa haddana howlaha aan qabto waxaa qayb ka ah mashruucyadaas. aan aaminsanaa inay bulshada xiriir toosa la leeyihiin noloshooda iyo duruufta ay ku nool yihiin. marka waxaan isleeyahay taas ayaa asaas u ah. waa tahay dhanka kale waxaa tahay nin siyaasi ah oo dhalinyaronimana siyaasadda kusoo galay. dhalinyaro badan ayaa siyaasadda barta, qaarkoodna iyagoo baran ayay xiiseynayaan. maxaa kula talin lahayd dhalinyarada raba inay siyaasadda soo galaan? waxaan isleeyahay waxaa fiican in aysan siyaasadda ka bilaabin, ay ka bilaabaan adeegga bulshada, ay ka bilaabaan waxyaaba ay khibrad u leeyihiin oo marka hore ay kusoo bandhigi karaan awooddooda wax qabad, ay u suuragelinaysa inay bulshada laftigeeda fahmaan, bulshadu inay barato. siyaasaddu waa meel aada u dhib badan weliba Soomaaliya gaar ahaan marka la fiirsho. marka kuma talin laaya aniga inuu dhalinyarada Soomaalida inay ka bilaabaan siyaasad, ka bilaabaan shaqo. waata aad baad umahadsan tahay. labada su'aal ayaa muhiim ahayd. waxay la tahay siyaasi dadka ay taageeraan ayaa tahay su'aalo badanna siyaasiyiinta la weydiiyo iyo kuwo ka badanna waa tahay. waa tahay.